markiiska xaji ciiga guule ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa u socday imtixaan kala duwan oo laga qaaday markiiska imtixaankaasi oo isku jiray quraanka kariimka iyo sidoo kale ahadiista waxaan oo oraalkaasi ka hadlay kale warbixiyay mudiirka markiiska sheekh abdi mahdi oo qaraar dhigay waxyaabaha markiiska lagu barto iyo xilliyada uu shaqeeyo markiisku intaas ka bacdi waxa qof qof loogu soo dhaweeyay ardayda macadka oo halkaas ku soo bandhigay quraankii ay ka xiftiyeen markiiska iyo sidoo kale ahadiistii ay ka barteen markiiska waxaana munaasabada kala soo qayb galay qaar ka mid ah culimada diinka magaalada Boorama xidno tartankii iyo magaraysaayeen musabaqadkii aan kala duwanaa haday tahay dhaga quraanka haday tahay dhaga kale duruusta kale ee macadka ka baxda adu dhamaan magaraysaa aan maadooyinkii magaraysaa maalmaha banoo socday iyana markaa insha Allah taala garanay in maanta la soo xiro inaan magaraysaa aynu bal qaar kamida ardayda ee tartanka dhexdooda loo qabtay qaar kamida inaan magaraysaa dhageysano quraankii madrasada loogu dhigayay ee magaraysaa macadka lagu xildisiinayay sayo akhriyaan iyo carabkooda iyo tajwiidkooda iyo magaraysaa sidoo hayaan iyana insha Allah taala qaar magaraysaa soo bandhigayna waxa kale insha Allah taala raacin doona ee duruus kamida ee duruusta macad ka baxda oo magaraysaa kitaabta ahadiista nabiga kaleey salaatu salaam qaar kamida ayaan insha Allah taala iyaguna soo bandhigayna waxaan kaloon ku soo qatamin doonaa een xagga hingaada carabida oo magaraysaa hingaad een magaraysaa aad wanaagsan oo hingaad moogtahay la casriyeeyaa oo insha Allah taala ardaydu ay ku qaataan madrasada oo markii hore indhaha loogu furo dee insha Allah taala qaybtaasina waa kamid waxaan magaraysaa soo bandhigin doono marley aan kulanka ballaaran ee barakeysan ee magaraysaa maanta macadka ka socda galabta wuxuu ahaa een soo madhigid een waxyaabihii macluumaadkii ama aqoontii diiniga ahayd ee ardaydu magaraysaa macadka ay ku qaadanayeen iyo insha Allah taala garanay inaan magaraysaa soo bandhigno marka waxaan leenahay een bulshada een insha Allah taala baydala eega oo insha Allah taala macadka iyo quraanka iyo diinta iyo magaraysaa een magaraysaa aqoonta diinta ee macadka haar yahay een habeen maalmo ka soo een awlaadeeni oo quraanka ku luqaynaysa oo qayb ajaayiba oo tajwiidsan oo xiftisan akhriya waa guul aad wanaagsan Ir-Rahmaanir Rahiim wan najmi idha hawa ma dalla saahibukum wa ma qawa wa ma فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى القرآن كأخريه بيري أو كل لغمة أو برطة أو كل عمل فرق ما أنت قيام حين من يكتب القرآن السواء الشفاعة قاضية كوي مركة أهل كيس أها كل لغمة جري مركة برين جري كتاب القرآن كان قفك أدونك شكوه شغوش ونحن قلنا قرية إن وناك iyo magoos xizzi iyo sharaf aakhirna uu shafaacad qaadaya waxa weeyaan in marka qofka subhanahu wa ta'ala ay qofki dambiyadiisi yaryara ee saqaairta laga soo jira naarta wuxuu ku dambeynayaa kulli qofkaas waxa weeyaan waa janno marka ilaahay ku yiraahdo malaa'igta malaa'igtaydii ayaa marka ku haray jannada naartii markaas runiyan ilaahu naartii cid kuma harin cidii kitaabka quraanka uu xabisay ee quraanku markaa uu qabsaday oo naarta ku reebay ayaa ku hadhay ilaahay ku inagama yeeleen marka waxa weeyaan kitaabka quraanka qofka mu'minka waa sharaf uu ku yeelanayo adduunka joogo sharaf uu ku yeelanayo in aakhiraha sharaf uu ku siinayo shaydaanir rajiim kalla bal tuhibbuna al-aajila wa tadaruna al-aakhira wujuhun yawmaydhin naadira ila rabbiha naadira wa wujuhun yawmaydhin nasaa alhamdulillah ilaa bay maad sunnata wallahi la ilaha illa huwa lagu cabda majid wallahu akbar ilaa bay weena hab waxan ka jecelay ilaa anigu mimma waxay dalacad u soo baxday calay shamsu intaas aan ka jecelay qashaanana khiyana fariisa minna naga ay
من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة فلا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامة بلى قادرين على أن نسوي بنانة عن أبو ريدة وحد قوري رضي الله عنه لا يرى لها كهذا أنه سمع وحمق رسولك إلهي يقول له إن لعد ما دونك لا يتكلم وحقا بكلمة قبل كلمة ما يتبين أنه قرني فيها تاسو ينسل وقد دعي في النار النار سأبعد إنك فوق ما بين المشرق والمغرب أذعك الدعي أذعك قل عندما وسكون قل أعود دال دمد قل أعود با كسرى نوشد بن برب نو فضح ألم سكونا بربنا ما قرنا إنسان ما الغيبة حنت قالوا يا رسول الله بيكون هذا رسولك إلهي رسولك سأيا أعلم قرنا يا بل كورا إن كان هدويا لأخي ولا الكي أقول حنك الشيقي قال بوري إن كان هدويا في رحلسة ما تقول واحد كشيقس قد بهت سواتكو بين أبو ألم فتح ألف سقير لا ألا دال كسر يا سكون دي الذي قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا